war qaatay muddo 30 saacadood ayaa ugu dambeyntii booliisku waxa ay sheegeen in ay soo afjareen warka hotel Hayaat iyagoona faahfaahin ka bixiyay qasaaraha iyo waliba dadka halkaa laga soo badbaadiyay taliyaha booliiska xijaar oo shir jiraad magaalada Muqdisho ku qabtay ayuu arintaa kaga hadlay warkaan waxa sii dheereynaysa ikraan shire taliyaha booliska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa sheegay in ciidanka amniga ay soo afjareen weerarkii lagu qaaday hoteelka Hayaat. Taliyaha ayaa sheegay in ciidanka ay soo badbaadiyeen in ka badan 106 qof oo ay ku jiraan caruur iyo haween. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa joogtaba la socodsiiyo in hawlgalkii ka socday Hotel Hayaat la soo afjaray xalay saqdii dhexe. Muddadii hawlgalku socday.